الحمد لله وكفى وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان الله يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، بني آدم كا سيد الليلة هذو ومخلوق أباها المرول بين وضا نولاده إيينو مجتمع لنولاده إيينو لمعامله هذو إني معاملات دحمرة كليجي روح قوني ومن نولان كرو إن قوني الله صارنا ونوع عقوبة سيداس دراديد إن لإسلام نولادو لمعامله هذو والاقا مرمان نبينا صلى الله عليه وآله وسلم وحليه مؤمن كددك كل حجرة دبك كجا إيمانا يددكنا الصبرية أيها كخير بدن مؤمن كددك كل حبحة دبا تضدنا عن الصبرينين هذه اللي سبها هي هي والإسلام نولي هي والإسلام عاملون يو ودنا بدن إن دحمر إياه وحن شكي كتير إن ليس قنصنا إياه وحن شكي كتير إن ليس خلاف إياه وحن شكي كتير إن قلوبته استعبنا إيسو وحن شكي كتير إن وح بدن ودن أبوك سنين إن لا أرك إيسو واللقولة إيمان إياه وأف إيا أدن بله خلاف با إيمان إياه وليس قنصنا إياه وليس كرع إياه سؤال مهم كي وحيته تاسوى طبيعي إن ليس كرعه إن ليس خلافه إن ليس قنصده إن له لدد حد قدب إيا الظلم وضع ووحد شري وانا شري دونا لكن سؤال شيء سوى دين تلا وحيته خلافك سيلو ماريا سيلو حكميا سيراتك حن أوريبي كرلوغة بدبادا سبا لو باهي الروح مركي عد اسخلافان انو معاملو دو يعني وحوي خلافك اي ديبكي سي سامينتي سلو يريو ردمو يمكتا اي داوي الله تبارك وتعالى آدمها ابورتي اي وحبدا انو شرحي سيدي خلافك اللهم مارين لها نبي محمد صلوات ربي وسلامه عليه ومعلمك معلمك بشرية ده أي وحبدا إنو عدي سيدي خلافات كاللو لو جبت بادي لها آثار تحن إليه وحن اسكد إينا خطبة إيا خطبوين كسو صعدة إني إنو كتابا نقضبا مهمة وخلاف كمان تجرى إيا كإيمان دونا ملوغو ماريو خلاف كماها إنو جارو جعن كهدل خلافكم ماها إنو قارو إن لإسلايو خلافكم ماها إنو قارو إن ديق لداديو خلافكم ماها إنو قارو إن دل بربريو خلافكم ماها إن مصالح دي قود لبابئيو إنو قارو خلافكم ماها إنو بلشدة إيا مجتمع إيا قويس كسامين وإن كوياشو خلافكم وإن لما ريو لحكميو والله كنترولو سيكو سورو بكرتاه وحو إنا بري قرآن كريم كي كو تلابد كبادي وحويا اسكدع وإيمان ياي قلبي قاقو مر والبهف يوبادو إلا الماشا تلبكو كإيمان يا وقلبي قلوب تيبا كلفوغان يسو اسكدع عيسى كد ابن حبنه با اسو إيمان يا وحمان يا اسكولك عيا وحان الله باهني ساس تراد قلبي قاقا كد دا المر والبينو فيويا وأقادي كردت كورن كخلاف سن كالظلمي ككحد قدبي كيتشعلي هاي كون نعبي هاي قلبي قاقا إنو قادي كرئيسكو دي حقدك يحسدك ينعيبك يركوتال لدى يوحاسي إنا اسكدا ويسا مروالبا طبعا شيطانك واكوكو سوري دي وانا اسكدا يا إنو قبل قلبي قاقا تشروين بدن قليو لكن أديقنا وحاضو باهنتا إنا الدقال قشو صفيس مجهدا دو باهنتا ساستردد بربيغان تبارك وتعالى قرآن كريم كوحين أوش هيغي أماني قلوب تفيو يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم مال انت قيامة حولنا اتشنن لغو مقالو عرورات دشينا اتشنن كو مقايس
إلهي نحريستي سوى حبلا يعني لو مهلو أدون كان وحكولها أدون كان مضح كوها يعني مضح يعني مضح وين أنها وزير بانها مال قبيم بانها إلهي أكتي سوى حبك كما أهمالين تقيام هذا لكن وحكو أنفعي وفيوبي ذا قلبي قاقوها قلبي فيو إلهي أولتك شركي كفيو شبهات كفيو شهوات كفيو ضدك مسلمين تأوفيو سيدا سيد جنة إلهي كو قليسا نبي محمد صلوات ربي وسلامه عليه مال المال ما كم إذا أيو نين مساجك سوق لي أيو صدح قوري لي جنة نين دون هدا دون إسان نين أهل جنة إنا دركتان نين كافيري مالك يقوه الرئيسي هدي لفيري وانين نوعاس مالك اللواد وإسلا إساقي مالك سدحاد وإسلا إساقي ninkii isaga hadii la daba galay war maxaa saddex goor in jannada loogu bishaareeyo keenay oo nabi maxamed ugu bishaareeyo sallallahu alayhi wasallam uu sheegay inuu jannada galay hadii la daba galay soom badan iyo salaad badan iyo cibaadaad badan lama helin ninku ma soom badna ma salaad badna dadka wax kale uu kaga sito badan ma muuqdo wax aad markii la waayay ayaa laga maarmi waayay in su'aal toos loo weydiiyo warniyo nabi go sallallahu alayhi wasallam saddex kor janna kugu bishaareeyaan maqalay maxaa jira wax badan kugu maana arkin si wuxuu jumaha ku qarsoon wa inta suuid inta adarkay saxba iima dheera hadii laga tagi waayo habeen ma seexanin anigo qalbiga ruux muslima wax ugu haya ninki saxaabiga su'aasha weydiinaya arinta baarista ku sameeyay wuxuu yiri mid daawaya mid aad ku gaadhay arinta iyada cid kari kartana ayna jirin yaa awoodi kar maalinta imisa ruux baad isku dhacaysaan imisa aad qoonsanaysaan maad awoodi kartaas habeen kasta markaad seexanaysa qalbigaaga inaad sifayso ood cadaawaadka iyo xiqdiga iyo nacaybka ka saarto ma kari kartaa waa arrin inta kari karta aad u yarta qalbigaaga marka fayoobe qalbigaaga ka saar xiqdiga iyo xumaanta ka saar qodobka labaad wuxuu yahay hadii isku dhac yimaado ruuxa aad isku dhacdeen ha goynin ha ka goynin salaanta ha ka goosanin ha ka jeesanin ha goynin xiriiri saddex beri baa lagu ogol yahay nabigeenu wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam xalaal ma ruux muslim ah inuu walaalkii xiriirkiisa gooyo uu ka tago saddex beri ka badan ama saddex habeen ka badan labada riwaayo waa ku yimaadeen labada riwaayad waa ku timi oo saddexda bari wixii ka badan inuu gooyo looma ogola oo goyntu macnaheedu maxay tahay in ay kulmaan oo kanina jeesado kanina jeesado isma salaamayaan kanina dhinac buu u jeesaday kanina dhinac buu u jeesaday nabigu wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam labadoodana waxa khayr badan midkooda salaanta bilaaba riwaaya kale abu daawud uu warinayo min xadiisi abi hurayra wuxuu nabigu leeyahay sallallahu alayhi wasallam ruuxi walaalkii saddex beri ka badan ka maqnaado gooya oo sidaa ku dhinta naar buu galay buu nabi maxamed yiri salawaatu rabbi wasalaamu calayh naar buu galay wa halis sidaas daraadeed walaalkaa ha goynin xidhiidhi salaanta ka qaad salaan goyntu waa masale kale saddex beri baa lagu ogol yahay saddex habeen saddexda habeen waxaa lagu siiyey caradu inay kaa degto ciilka faraha badan iyo xanaaqu inuu kaa dego aad yara nafisto kulku kaa dego leanna siday soomaalidu tidhaahdo cadho waayeel waa la barisiiyaa cadhada waa la barisiiyaa waxoogaa markay karkarkeedi iyo kulaylka leedahay waa kii nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh nin saxaabada ka laba nin oo saxaabada ka mid oo murmayo ishaystuu nabigu arkay sallallahu alayhi wasalam hadalkooduna taagtaagan yahay markaasaa nabigu wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam waxaan garanayaa ninka xanaaqsan ee xididadu ay soo baxeen ee karkaray hadal hadduu yiraahdo waxaan i dhaafayo ka tagay waxaan haystoo dhan u dhaafay a'udhu billahi minash shaytaanir rajiim ninkii isagoo karkarsan oo xanaaq ayaa loo tagay waxaa lagu yiri war saas dhe nabigaasaa yidhi a'udhu billahi dhe war kaci dhaaf buu kaci dhaaf bimacna ruux markuu karsan yahay xanaaqsan yahay wuxuugaa wuxuu u baahan yahay inuu qaboobo saddex beri iyo saddex habeen ku filan inay cadhadaadu degto
markay cadhadu degto oo cudurdaarkii waqtigii sii la dhaafo soo noqo marka goynta jooji. Waa qodobka kale waay. Arrintaasi halisteeday leedahay, aakhiradaadana way u darantay, adduunkaagana way u darantay. Ruuxu markuu cadho ku maqan yahay oo qalbigiisu ruux u jiran yahay oo dad u cadhaysan yahay oo cuqdadaysan yahay isagay dhibi, intayna cid kale la gaadhin gogoshay kugu dhibi. Caawa dhan waxaad rogaysaa dadkii colaaddu idinka dhexaysa, sariirtay kula gashay oo jidkay kula socota, oo salaadii markaad ku jirto xanaaq shaydaan baa intuu ku soo geliyo ayaaba salaadaadii ma tukan kartid. Dagaal baad ku jirtaa, dagaal baad ku jirtaa adigii rafaaday, dhib baa ku haysta, culays baa ku haysta, stress bay kugu keeni, hurdala'aan bay kugu keeni. Intaan aakharaba la gaadha adduunkaad gadeedantay, haddaad aayir qalbigaa intaa sifayso iska saamixi lahay, waxaan oo dhan waa ku dhaafi lahaa. Waa midda labaade, acmaasha aynu samaynayna khayrka in laynaga aqbalo, dani waxay inoogu jirtaa inaynu dadka aynu saamaxno, inaynu u noqonno. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ayaa wuxuu leeyahay, maalin kasta oo khamiis iyo isniin ah acmaasha ayaa la bandhigaa. Addoommadu waxay sameeyeen ilaahay isagoo xogogaaloo ka warhaya yaa haddana loo geeyaa loo bandhigaa. markaasuu ilaahay cid kastoo addoommadiisa ka mida waa u dambi dhaafaa ilaa nin mushriga mooye, ruux ilaahay u shirigiyo loo gaal a mooyaane, gaal looma dambi dhaafo. Amaa intii gaal ka soo hadhay labaana iyagana ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan u dembi dhaafin yeyihiin, waa laba ruuxo cuqdad isu haysa. acmaashoodiina alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala dib dhiga oo u kaadiya ilaa ay soo heshiiyaan, ilaa ay soo heshiiyaan acmaashoodii dib u dhiga, salaadoodii, soonkoodii, xajkoodii, acmaashoodii u kaadiya. sidaas daraaddeed dantaada aakharaa ku jirta, dantaada caafimaadkaaga adduunna waa ku jiraa, aakhara dantaaduna waa ku jirtaa. saamax marka, soo noqo. qodobka xigaay waxa weeye, adiga waxaad noqotaa hasugin saaxiibka, adigu bilow xidhiidhka, xidhiidhinta bilow. xataa haddaad dulman tahay, xataa haddii lagaa gardaran yahay, xataa haddii lagugu xadgudbay, xataa haddaad wax tirsanayso, yaa mubaadarada qaado, tilaabada hore qaado, labadiina midka wanaagsan noqo. nabigeenu sal alay wasalam wuxuu leeyahay wa khayruhuma aladii yabda'u bisalaam, labada iskala tegay ee isgooyey midkooda khayrka badan waa midka salaanta bilaaba, waa midka xidhiirka bilaaba, waa midka soo dhaweey walaalkii, waa midka isagu dulqaadka sameeya, kaasaa labadooda khayr badan buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaam. marka midka khayrka badan noqo, khayrka qaado adigu bilow. ma aha siduu shaydaanku kuugu sheekaynayo, wuxuu ku leeyahay ma adigoo lagaa gardaran yahay oo lagu dulmiyey oo waxaa lagugu sameeyey oo tan lagu yeelay yaad haddana baryi miyaa, ood isdullayni miyaa, war dulli ha qaadanin, yaa dulli ha qaadanin, isagu ha iskeeno, isagaa gardaran, naftaadiiyo shaydaan baa saa kuleh. laakiin arrintu sidaa waa ka duwan tahay. nabigeennu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, addoon cid dhibaato u geysatay iska cafiyey oo saamaxay, ilaahay tabaaraka wa tacaala cizi iyo sharaf waxaan ahayn uma siyaadiyo. shaydaanku sharaftaasuu kuu diidan yahay, markaasuu wuxuu kugu leeyahay waa dulloobi, hebel haddaad u tagto salaanta waa dulloobi, haddaad xidhiirkiisa bilowdo waa dulloobi, ha isdullaynin, war dulli meehe, waa cizi iyo sharaf. bal nabigeennu wuxuu tilmaamay sal alay wasalam, tilaabada aad qaadatay ayaad saddex khasmi ayaad saddexda hal mar lagdaysaa, saddex xoog badan baad saddexdaba hal mar ka raysay. nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu soo maray rag laga tamaya, nin baa halkaasoo kale jooga, nin xoog badan oo khatar ah. markaasaa nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam, ma hada, warkani muxuu ah? waxay yidhi rasuulka ilaahay, ninkaa ma aragta, haa, waa nin lagdaa'a waay, waa nin khatar ah oo halis ah, cid loo soo saaro ma jiro oo laga tankiisa u soo baxa ma jiro ilaa wuu lagdaa, wax ka reeyaa lala yahay, rag isu tag, nin walba isku day, caasha la isgeli, ninkaasi wax lagda lawaabaa lii rasuulka ilaahay. wuxuu nabigu yuhi sal alay wasalam, war maydiin sheegaa ninkaa ninka xoog badan, yaa ninka adag maydiin sheegaa? haa, noo sheeg rasuulka ilaahay.
nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam waxa ka adag kana xoog badan nin uu nin dulmiyay ruux uu ruux dulmiyay markuu dulmiyay kadibna cadadiisii qarsaday yaa cadadiisii qarsaday oo aan ka ficiloonin oo aan ka argoosanin oo cadadiisii qarsaday oo isagu isku ekeeyay wuxuu nabigu sallallahu alayhi wasallam sidaana kaga reeyay isagii shaytaankiisiina ka reeyay kan saaxiibkii ishayaana shaytaankiisii ka reeyay hal mar buu wuxuu ka reeyay tilaabada iyada oo cadadiisii inuu qarsada saaxiibkii iyo ciddii dhibaatada u geysatay inuusan ka ficil la qaadanina halkaas halkaa qodob buu wuxuu kaga reeyay tilaabada keliya iyuu saddex kaga reeyay saaxiibkii horta waa lagdo waa ka reeyay leanna wax wey rayntu ma aha in aada dagaalka ku gacan sarraysa ma aha inaad dulmiga ku gacan sarraysa ma aha rayntu waxa weeyaan inaad adkaysi leedahay inaad dulqaad leedahay inaad tanaasul leedahay midtaasaa raynta ah saaxiibkii waa ka reeyay shaytaankiisii dabada ka wadayay lahaa aargooso war iska celi yaa isagana waa ka reeyay saaxiibkii shaydaankii fogeeyey ee isaga durkiyay inuu soo noqdo u diidayna waa ka reeyay saddex cadow buu hal mar lagday allahu akbar saddex saaxiibkii oo muslim ah oo isgooyeen khasmigiisa ah iyo laba shaydaan buu hal mar ka takhallusay ninkaasi iyo ninka hal nin lagdaya ka xoog badan ninkaas ay leeyihiin ninna kama xoog badna laba nin hadday isugu tagaan way lagdi karaan hal hal nin buu ka reeyaa laakiin ninkani saddex buu hal mar lagday buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh saas daraaddeed aadaabta baro naftaada bar ku qasab waa wax la barto waayo ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommada dabaa'icda noocaasoo kale qaarna waa ku abuuraa oo iyagoo ku abuuran bay dhashaan dulqaadka saamaxaada qaarna way isbaraan waa muktasab way isku qasbaan way iska keenaan marka dambena dabeecay u noqotaa haddii ilaahay ku siiyeyna siyaadii haddaan ilaahay ku siinina tabaaraka wa tacaala baro in dadka la saamaxo muxuu ah mubaadarada la qaato adiga aada noqoto ruuxa saamaxaada raadinaya xataa haddii lagaga gardaran yahay sidaa ayaa waxaa ina baraya diinteenna ina baraysa qur-aanka kariimka faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala allah walkaadimiin alghayd والعافين عن الناس والله يحب المحسنين صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم وسبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك ما كل بنيت فهم كأري بدن اللغة الإنجليزية ما عرفتي in akhriskaaga caqabad ay hortaagan tahay macmiil si aad taasi u xalliso adeega aqoonmaal waxaad ka helaysaa barnaamijka ereyga maanta word of the day kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah ereyga maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda ingiriisiga si aad u isticmaasho qor ereyga word una dir 150